saaray macquu mac waraaq uu xamse soo saaray ama hadal uu yiri ma Itoobiya waxay ku xireysaa qunsuliyadeeda hadalka xamse abdi barre waa qowda maqashi waxna uu qaban waxba nalaga ma soo qaadayo hawshana way soconaysaa Soomaalina way kale guureysa nin walbana ciisaantiisa ciil geysay muqaalka si share garay lay garay meel fogaarsay chow chow salaamu allah alaykum ummada Soomaaliyeed soo dhawaada meel ka saadaafa duuyada ka joogtaan rabadan waa si dhamaaneysa waa si galbanaysa ilaahay khayrkeeda cibaadadeedana waafajiyo ورتيرابا عكارو إيمان رزل وساري فرديت كهاي مقالات مقدسة كاري من ترى حمسة عبد البر يا وراق صوص عري وراق ويفتا أولى يا وحن حرا يا قنصلي ده كوي على مقالات هرجيسة يجروي دولة إثيوبيا هرتا حمسة وراق ده صوص عري ما كش غيرنا سجروي هرجيسة ما كش غيرنا سا يا سعى قنصن تاسع لزوي دينية السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ninkii raisul wasaarihi cagaha dhaadheera maanta waraaqo soo saaray wuxuu dhahay dabcan Hargeysa iyo Garowe qunsuliyadda ku taala la xiro horta bal yaa ka aqoonsan Hargeysa iyo dabcan Garowe raisul wasaaraha iyo xukuumadiisa bismillaahir rahmaanir rahiim wa ku salaamaya inay yargaas adiga iyo dhagaystayaashaada waa iyo TV-ga waa weey TV-ga waa adiga wa salaamaya meesha shacabka uga jirtid aad baan kaaga mahadcelinayaa su'aasha ay weydiisay aad baan kaaga mahadcelinayaa mideeda kale bal horta baruka aad TV-yada xagga maanta ninkii qalbi dhagax dhiibana sooma uu magacaabin ha maanta simbolo shaa loo magacaabay talyaanaba suugida waa ninkii muwaadinka soo ka soo qabtay ee xamar keenay ee xamar diyaaradda takree u dhiibay soomaaha ha waad ay horta kaftanka waa ka xiran yahay gabadhooduna guur male ma garatay aye oo ilaahay ugu ogyahay baan ku uri maanta waxaan ku uri beesha weeyo dhar inta wax garanaysaa ku sheekaysanaysa taasi waa masala masalada labaad baan ku uri waxaan arkayay wiilka dheer wiilka dheer oo wiilka casan sembre SSTV wada galaan ii sheeg waa jaamac galad taa galad waa roon naga daadal jir weeye SSTV waa nur nur wiilka casan ee wada galaan iyo guuleed iyo ha nur weey nur ha nur dheere ha imaantay haddee maxaa hadii la ku rooyaa nur dheere oo maantay ee dani leeyahay dani wuxuu cararay inuu abi axmed oo asgare maama cabsi uu ka cabsanay la ilaaha ilaa xamse iyo maxay haya ee dhay isugadda waxaan ku hawla ku jiraaya feeri ha nur dheere iyo waxa isugu jiibinaya ninkani horta goorda doqon baa la yiri doqon aye doqon baan ku racab isu calaf ma qaato horta waxaan ku uri maanta dakada garacad baan ku uri jidkaas waa maal cajar iyo waxaas baa saxayay wasiir dakada cabre cabdi aan waa joogay DDC-na weeye waxa loogu daneynayaa Itoobiya kanaalka soo gaadha waxa soo ka gaara waa yartaa may shaante haye waxa weeye waxay maanta madaharaada xayaanayaan waa qofka ma idin aan dani uga dhigayaan in asagu cararay oo hoos horta waxay maantii meeqaa sanaa ka dambaysay xasan lix bilood markaa jooga sanad iyo barba ka dambaysay maantii dakada garacad la furayay oo xasan joogay haddana saddexda bilood markuu fadhiyey meesha laga dhuusa mareeb jidkaas wuxuu rabay in la xiro ma fahante haye ilaahay maadaa ka gaadhay bagidii qoorgoor baa diiday iyo beesha mareexan oo maxaa dila kuwaya meesha ku teegsan waa inuu noqon weyday waxbuu qalqaariyey leelkase iyo iyo rabcidaan baa lacagtii la siiyey waxaa lagi ku dhuftay cumar axmed iyo majardaan ku dhufta dagaalka bilaaba lacagtoodii bay cureen oo sideeda tignika tobanka tignikada markii lalaha naag ay fureen oo waara fureenaya ilmaheedii soo afduubanayaa sacad ee sacad maantana wayta ku hoobteen intee leel ka sawir horta arrintaas ay ahayd ama lacagti keena ama waxaan kugu digna filiya may fahan haye hawla badan baa marka jira haye laakiin waxa la yiri ya dagon dagon baa la yiri 12 indhood bay leedahay 12 indhood gaari gacalkeeda ku fiirisa ayaa ninka wanaageeda wada aad ogeedana waxba kuma fiirisata ilmay ku fiirisa haye haye horda waxa weyn meesha ogaaday waaba ka xiran yaa horda iyaga kaftan dambiyaana dambe waa kaxir nuur dheer iyo guuleed dan horta halka u marinaya daaqada uga geliya waxaa la yiri nuur dheer iyo ninka leeyahay ilka case maanta xamse xamse waa kana
سومالي بان نومر غانتي واكنا حبسة دوح لتشوكو حبسة نيكا كرسيكي سيدي بيوهي بيش الدارات نيكا بعدل بيوهي هدي نيكا كرسيكي سيهوية وهدي يوهي هدي يوهدي هوية وهدي يوهي هدي هوية سيهي وحتى تشي ايو يحير من اللوغو مغرين السجرة هدي لا يكورو ياي مرة نوع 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 لسيو هذا اللي يغلقصان هذا اللوصة الحمرو تبكي سيهي بسي بدان اللوصة الحمرو Soomaali dane iyo yeyey hamso horta waxaad u weydiinaysaa wax ka dhigaysaan oo aad u weydiinaysaa waxa way hamso in wax yeyey Soomaalida horta noob kala marqaantay iyo daarodka intiisa kale haye halkaas aan uga gudbayaa agaaso ma garan haye kusaa hadii la ku rooyay waxaan ku sheegayaa waadaan horta waxaan ugu faraxsanahay heshiiska dhaqaalaha oo halka ka tamkaas hadii la ku reerka laga furay haddii maanta waxaan ku celinayaa liibey waxaan ku celinayaa gaaso waxa weeye haday geed noo maantii ninka la yiraahdo Muuse Biixi uu yiri nadaan bixiyay 20 kilometer baan bixiyay badal inta biyasiye si aysan uga falcelin bay midtan oo hadda ganacsigaas awl socday uu ogyahay Xasan Sheekh oo jidkaas yiri baan dhaqaalaysa bixinaya oo adeegga loogaana sabbixinayna ka tashadeen reer Buugaandisteen oo hadda bishatan dhamaadkeeda xariga laga jaraayo oo cabtir iyo imaanayaan DDC imaanayaan Buugaand horta waxaan ku sheegayaa maanta nasfirkiina waa la ciiriyay hadii ay ku riyeeyeen diyaar Ethiopiana waa la xiray maalintii dakada iyo badal dani dakana ma bixi dadna ma bixine dadka ilaa ay hawashada gan ee ila ay cadufiye degana waa Soomaali oo ka faa'iideysanaya degadaasi aruun hartii baan ahaa kamid baan ahaay waxa weeye waxa la garan ba meesha ku jira dadna waxa weeye maantaas hadii laga kar waayay warcayir safiirka warcayir hadii la ku rooyeen war diyaar dhir maanta u xiray markii waxa weeye dhaqaalaha uu kala dilbay hartii ma jeedeen buu dhaqaalaha kala waxa sidnima loo qabo hartii ma fahanta wakayga haye ku saa toqonta oo haystana toqonta hoosta ku haystana mid garan karta ma aan haday garatana waa abiyuusan tahay marka waxa weeye nin abiyuusan absamaw nin abiyuusan yaa oo adinkuna magaciini dilay idinkuna ina wax ku qabeen saaxiibna kursiga daaroodna la dagay daarooda baxdinay hada waa kaas xamse waa ka wuxuu yiri abarti calay muuse waa ka xamse taankaas aan uga gudbayaa tan maanta xasan ka qeyliseysay waa xaasidnimo iyo dhaqaalahaas budleen helaysa iyo kasbashada beesha caalamka ee kasbatay budleen waxa weeye arrinta ee qaadatay markuu tasuurkii ku dhuntay oo qabiil ahaan jeebka u gashaday oo dilay ku rooyay maaha gaaso may maqlaysaa si fiican nimanka gees maaseediyaasha ee guuleed iyo ilka casa waxaan halkan u marinayaa sida sawirkii la yeelay xafiisadii saas u wada sinaayeen xamse iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamed fiiriya xamse labadaas in dood kaliya xataa sanki waa qarsoon yaha hoosa la geeyey xasana koraa la geeyey ada magaalada iskaba dhaaf waaba la tuura iyagana meesha taxaway saasaama leeyahaba hadduu baxana xamse hadda xafiiska looga tagaya aadan digsi waato kusinaha ahaa waan ku gudubay aye si fiican u saco gaaso ku saco aadan digsi waaba la tuura ma isaga maanti looga baxayana xafiiska waxaa sii joogay xamsaana roob baata xoogaa waaba la tuuraba horta odagii daaranaana iska bada warkooda mideeda kale waxaan kuu sheegayaa budleen waa dowlad madax banaan budleen waa dowlad madax banaan madax banaanideeda waxay ugu soconaysa waxa weeye dastuurkii lagu wada joogay xasan xasan madaxweyne hadda maaha madaxweyne hore waaye madaxweyne ugu cimriga yaraa weynaasan uu joogay dastuurkii uu madaxweynaha ku asagaa tuuray dowladii ma joogto shacabkaan aqoonsanayn beelaha shacabka agaarood baan aqoon shacabka soomaaliyeed oo dhan baan aqoonsanayn beelaha wiyama dowlad ka mid yihiin baa aqoonsanay abargid raadda waa qulqulshaba markay wax ka wadi weyday oo haddii la guuray xamse ma dhacaysatay doqonnimadiisa oo odaga ka maxaa qabyaaladaysaana dhacaysatay wataad hadda maxkamad salaad saax xiiskii u tiriyey oo uga tegey yaa jeesada abargid waxaan leeyahay abargid ku soo dhawaa soo dhawaada saldhiga weyn ee budleen filisa ku soo dhawaada okay hadda xalku muxuu ku jiraa maadaama uu xasan uu xamse iska soo horreysiyay uu dhaay waa inaad tolka af lagaadeysaa ha saas uu soo dhexmaraa soomaa wax kale wax qabad kale wax boqosho kale haddaday ku rooyaa
هان يقام كره إن لله وإن لله راجع وما بهاللهم بقى بل تاجر أن تاجر إسكندر في حتى ما بهاللهم بقى يحيى حينا بقى سو نوقل إيس عفكاس نوقل الحاصل حمسة إيه نوع وحن كل ياي أرتبط له وحن كل ياي وهذا غاقلي الدويرها وإلى الشعب كذا وحوي يا ترى وحلا غصتا وأنا هرم برنت هذا خد حق ما يقول هذا إلى وحوي جلس كذا حق ما يقول هذا من ده مكلا توحوي باش مع حمسة إيه وحن كل ياي هذا ما مغرس أقاسه سفيان هاي سفيان وحوي حمسة يا حسن ما أنت بيش بيش أفرز كمان نشوفنا إلا إذا كيس بيش لحد ما نشوري صمدونا حسن يا حمسة أوكي ولا لو ما أنت هاي دي بنكاسة ويدنا إن شاء الله إن شاء الله سودو مغال كان بالفضل أن هدوك سوق عرقسي شرقرة رئيس الوزراء هدولة الصومالية فرديد كما قال هذا مغدشة حمسة عبدي برها يا وراغ صوصار يسوق لوا إن لحرا قنسولية دا أي ودن فدرال كيتوبيا أي كل يهين مغال هذا هرقيسة يقروي هورتوا بسؤالة سؤال شن يقصوا جواب سؤال شو حيتاي حمسة عبدي برها مقدشو كتالية ولي بأي روكاو مقدشو كتالية هرقيسانا متي يكرو قروي ولا متي يكرو سؤال شو وحا أي تاي وراغ حمسة صوصاري معقو مع وراق وحمسة صوص صاري أما هذا لو يري ما إتوبيا وحكو حرسة قنسولي دي هيدا هذا الك حمسة عبد بره وقود المغشي وحنا هاو قبن وحبان الغمس وقاضي هاو شنو ويسعون الساة صومالينا ويكالي قوريسا نموال بنا عيسان تسي عيل جيسي مغالقا سيشير غريا لاي غريا ميلف غارسي شو